fadhigii 28-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku qabsomay habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference oo shir gudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi kuna wehelinay madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sheelici ayaa golaha warbixin kaga dhageystay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada horumarinta caafimaadka iyo hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu warbixin ka dhageystay guddidii hore loogu xilsaaray ka soo talabixinta xal u helidda mashaakilaadka soo noqnoqday ee dhulka dood iyo falanqeyn dheer kadib goluhu waxa uu soo saaray qodobadan la xidhiidha dhulka kow in bulshada laga wacyigeliyo inaan xoolaha laga xidhan daaqa maadaama ay xooluhu kaalin weyn kaga jiraan dhaqaalaha dalka islamarkaana aan laga maarmi karin faa'iidooyinka laga helo xoolaha nool dadaaladan lagu doonayo in lagu tirtiro seereyaasha daaqa ee cid gaar xidhatay ayaa lagu xusay in dadaaladani ay soo socdeen muddo dheer oo ka soo bilaabmaysa ilaa iyo xukuumadihii Soomaaliland u kala dambeeyey ee ay kala hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo in badan bulshada laga waaniyey inaan cid gaar ah aanay xidhan daaqa waxa muuqata in dadka qaarkood aanay tixgelin danta guud oo ah in daaqa la wada yeesho xooluhuna ay u siman yihiin sidaa darteed dadka qaar haddii ay wacyigelintan cusub kadib ka dhaga adeegaan dawladdu waxa ay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan isla mar ahaantaana waxa gacanta dawladda dib loogu soo celin doonaa seereyaasha hadda cid gaara u xidhan laba waxa guddida loo xilsaaray inay dib u eegis iyo dib u habeyn ku soo samayso siyaasadda dhulka ee qaranka waxaana la farayaa inay golaha ku soo celiyaan muddo kooban kadib si loo ansixiyo saddex in ay soo diyaariyaan qabyo qoraalka xeerka maamulka dhulka golahana ku soo celiyaan si loo dhammaystiro looguna gudbiyo golaha baarlamaanka afar in guddidu sahan dheer iyo cilmi baaris kadib ay talo urursan ka keenaan kala xadaynta beeraha iyo dhulka daaqsimooyinka ah waxaana loo qabtay muddo 3 maalmood ah sidoo kale goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay guddi hore loogu xilsaaray ka soo talabixinta isticmaalka baraha bulshada ee social media waxaanay guddidu golaha uga warbixiyeen caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in xal ay u noqdaan caqabadaha ay golaha wasiirada soo hordhigeen waxaana guddida la siiyey inay muddo 3 maalmood ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyeen ugu dambeyn golaha wasiirada Soomaaliland wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uga warbixiyey inuu socdo dadaal ka hortagga iyo wacyigelinta COVID-19 wasaaradduna ay xil weyn iska saartay inaan cisbitaalada waaweyn ee dalka marnaba aanay ka kala goyn oksijiinta oo bukaanka uu ku dhaco cudurka COVID-19 ay u baahan yihiin had iyo goraale